dagaalka magaalada ceerigaabo ka dhacay iyo tuulada Goof, dhimashada iyo dhaawaca iyo magacyada 5 nin ee sida gunnimada ay u dileen nimankii huwanta ahaa weerarkii gaadmada ahaa iyo geelii la dhacay, iyo sidoo kale waxaan idiin hayaa xaaladda saxda ah ee deegaanka, siduu dagaalku ku bilaabmay, wixii dhacay, iyo dhammaan warbixintii oo kooban baan doonayaa sababta dagaalka keentay waxyaabahan, inta qof magacyadoodii, deegaanada gurmadada lasoo wado, waxa la filayo dagaalku intuu noqdo, inta uu ku faafi doono, si aad waxaasoo dhan iila fahanto barnaamijka sheer kare la soco kuna soo birbirahayna bulsho. Haddaba dagaalka sida uu ku bilaabmay ceerigaabe ee maanta dhacay, 5 nin ee acyuuni naaskii deegaanka ah sida gunnimada ah loogu dilay iyo baabuurtaasi la aftuubay iyo geelaas ayaan doonayaa inaan ku fahansiiyo. Habeen hore waxaa jiray booliska roondada ilaaliya magaalada ceerigaabo ayaa waxay qabteen gaari hub iyo rasaasida. Gaadhigii waxay ku yidhaahdeen istaaga, markii ay ku yidhaahdeen gaadhigii joogto way diideen, way sadkeeyeen, waana niman waxay ahaayeen dhulbahanta ah oo wada hub magaalada gudaheega la keenay. Booliiskii way isqabsadeen, nimankii rasaas bay soo rideen, nimankii booliiska laba nin bay ka dhaawaceen. Booliiskiina rasaas bay huuyeen, hal nin oo magaciisa lagu sheegay Salmaan ayaa lagu dilay. Sidaasaa lagaga qabtay horta nimankaasi baabuurka, hubka iyo waxaasoo dhan. Nimankii halkii ay saldhigii ceerigaabo iyo hawshiiyo wax ay dee samayn lahaayeen ayaa waxay qaadeen weerar ay ugu aargudayaan ninkaasi, oo ay ku qaadeen geel jire nin geeliisa iska eeganaya, dabeedna ninkii bay dileen, geelii bay qaateen. Geelii markay halkaa qaateen ayaa hadda waxaa jiray odayaasha deegaanka oo shiru socday oo barnaamij tuulo la yiraahdo tuulada Goof oo 60 kilomitir u jirta ceerigaabo, ayaa waxay yidhaahdeen tuuladii iyagoo jooga odayaashaasi markaasi uga socday waa odayaal markaa dee acyuuni naaskii magaalada oo dadka ugu sarreeya odayaasha, ayaa markaa waxaa dhacday inay sidaxdeen deegaankii bal waxaan ka dhacay, markaa waxay moodeen isku dhac caadiy oo eeriyada. Laba baabuuroo baroboga sii wateen, waxay gaareen deegaankii, nimankiioo kuba sii sugaya meeshii ayaa 4 oo odayna way dileen, labadii baabuurna way qaateen, geeliina waxay qaadan kariyeen bay qaateen. Dadka qaar waxay leeyihin ilaa 150 geel u ahaa, laakiin wararku intaa way kala duwan yihiin. Geela badi waa laga soo reebay, qaar way qaateen geel hilib iyo wax ayaa u badan. Nimanka magacyadooda ay dileen waxaa la kala yidhaahdaa Haybe Jaamac Ismaaciil Tuke, Caydiid Faarax Xaaji, iyo Xasan Jaamac Ismaaciil Difaac, iyo Shire Cabdideere, iyo Geele Ciga Daban. Intaas wey ragga ay dileen ee acyuuni naaskii magaalada ah iyo raggii madaxweyntii reer Shaqsaha. Waxaa jirta markaa ciidan aada u badan ayaa markiiba waxay kasoo baxeen deegaanka ay inta badan isku haystaan weliba dadkan stile ee idreska iyo baabiciida, oo iyagu kolka hore iska soo horjeeday markay arrintii maqleen ayay hortooda israaceen mabla amarka Ilaahay. Waa dadka gurmadka ee markii horreysay meesha gaaray. Dhinaca Laascaanood gurmad aada weyn ba kasoo socda, inkastoo deegaankan ku adag tahay oo dhulkan badi Sanaag ilaa iyo intan ay degayn reer Sheekh Saxaab, laakiin waxay isku dayayaan inay kasoo wareegaan xagga Baran. Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku ruqaansaday, waxaana la filayaa inuu berrito lacagta la marin doono nimankaasi oo mar dambe la isku joojinay. Taas waa arrinta dagaalka gebi ahaan. Waa la isku soo urursanayaa nimankan. Haddaba maxay uga jeedaan dagaalkan? Dagaalkan waxa la doonayaa inuu rabshadani ka dhacdo inta aanu Muuse Biix meesha gaarin, laakiin wuu u suurtageli weyday. Madaxweynihii hawshiisii wixii markuu dhameeyuu laatay ayay nimankan horta bilaabeen wixii ay ugu talagaleen. Waa mar labaade, waa niman bisaaradsaday oo raba inay bilaabaan dhac iyo dhul jiifnimo iyo geela dhaca iyo hanti iyo baabuur iyo wixay dooran. Nimankaas waa niman bareeray, maaha iminkoo keliyaataa. Hadda ka hor buu hoodle nin baa lagu dilay. Ninkaa lagu dilay wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo reer Sheekh Saxaaqa oo gaarigiisa iska wata oo halkaa kasoo qaaday milix, iyaga oo arigoogii iyo xoolahoogiiba berbera markaa ka dhoofiyay carafadii socotay. Si gunnimo ay u dileen,
gaarigii bay qaateen, hantidii bay qaateen, inamadii la xirxirino jooq loo odhan baa lagu yidhi ma dhiiggii dhaawacay saaqad noo xiri kartaan. Adigu arintaas waa la dhameeyey si ay u dhammaataga. Intaa marka laga yimaado mar hore intii deegaankaasi maalintii 15 August iyadoo ciidan la dagaalamayay ogyihiin, ay caruur yaryar iyo hooyadood iyo ay qurqureen. Waxa weeye arrimaha noocaasa ma joojinayaan, kolba tuulada yare ay meel ka arkaan shacab joogaan ay dabgelinayaan. Waxa weeye nimankaasi midogsoono, inta ay hub iyo awood isbidayaan lagama yaabo in heshiis iyo nabad iyo wanaag waa lagaga soo korno. Waxayna rabaan dagaalku inuu ballaadho oo uu ka dhaco sanaag ilaa iyo buuq hoodle, cara daarood iyo saaqooda degaan isku baabuxo. Haddaba mid baan isweydiinayaa, arrinta Somaliland mar kasta waxaase dhacaan maxaa loo siyaasadeynayaa? Shalay toonin ogeyn waa ka deegaanada iyadoo la gubaya qaar la siyaasadeynayay. Waxaynu ogeyn kibirka iyo waxyaabaha sameynaya la siyaasadeynayo, maxaa mar walba loo siyaasadeynayaa? Waxaan arkay iminka qolooyin lahaa ku eedeynaya xisbiyada qaar, weydinkii shalay sidaa lahaa, weydinkii kan kale, weydinkii kan kale. Waa waxa weeye maanta arrintu meel la eegto way dhaaftay. Waxa weeye ha la midoobo, dhinac la wada jeesto. Waa la diiday ilaada nimanka hal isku diibo, waxa la yidhaahan waad naga adkaateene, maalinma ninkaad heshaan gowracday raganimadu dee waa la kala adkaaday. Laakiin maalinkay wax dhacaanba siyaasad baynu gelinaynaa. Xasan sheekh baa xoranaya inagii baa siyaasadeynana, war waxaan waa maxay sawdinkan idinkii isku maqan? Waa ninka la dilay ciduu doonahaade war reer shaqsaxa ka wax dilayna, waa nin huwantaasatay warkiisu cali ma isla kala saarsaarayo. Ama ceerigaab ha joogo, ama qorilugad ha joogo, ama oog ha joogo, ama meel kale ha joogo, waa nin nimankaasi ay dileen oo reer sheekh saxaaqa oo loo bareeray in maanta odayaal nabadu socday, inta lagu kibro la goorgoorco, inta sidaa loo galo dhiga damxaaray baritoonada dumarkii caruurta say doonaan hawqaataan ceeri gaabana uga kaalaya haqabanasana habeen laysugu sheegaya. Nimankan ama ha loo midoobo oo dee gacana la saaro qaniinyo qaniinya kaamafujise, ciidanka qaranku waa diyaar, cid maanta ka hub iyo awood badan ma jiro. Waxaan la dhowranaya ilaa qiyaamihii iyo xasuuqan idinkuun idinku dhaca anuma garanayo, iyo waxaan la eeganaya dee maxaa qaldan. Markaa kulliito barito waxaa la filayaa inuu dagaalku intaa kasii bato. Bartanaad kala socon doontaa wixii barnaamijyo kasoo kordha. Barnaamijka sheergare aad iyo aad baan kuu salaamay.